شركاً أو سعرين مدلة برما موضوع يا وحا كاقيب قلي لبي يتمنى معدود يصدح محد وحانا شركة سيلوغها اللي يسي الله سمين لها أرر أي كومي ديسيهين لما انشا معدها بنتلان دافوركا أرر كان يا وحا كاسو قيب قلي ملاحظة وزارة وحبر شرع يتعليم تسريه بنتلان يا ملاحظة شا معدها بنتلان يا يقون يها نو وغورين وحا هالكاسي كهالي قدوميها قودة كامعة دا بريغة أفريكا آدان شيخ دون ويساق مرتق لنا شركة صدحادة كامعة دا بنتلان كارحان فرعي دا مقالة دا قروي سلام كديب وحا فرحاد وين نوعة إن شركة صدحاد أنا مرتق لنا دارنا جامعة دا بريغة أفريكا سيبا فرعي دا قروي وغام قابي هوشتن شركة نوعة meelka ugu dambeeyay shirarkii soo socday taxana aha oo harukiis dhaxad yahay looga gol lahaa in lagu aasaaso dalad ama urur ka shaqeeya danaha jaamacadaha iyo macaahida tacliinta sare ee Puntland sidoo kale waxa isna halkaas ka hadlay madaxweynaha jaamacadda BSU Maxamuud Xaamud Maxamed oo ka codsaday wasaaradda waxbarashada dawladda Puntland in ay dhanka dhaqaalaha ka taageeraan jaamacadaha Puntland wasaaradda waxa looga baahanyahay wax badan waxaan ognahay jaamacaduhu inay dhaqaale badan u baahan yihiin haddii aysan dhaqaale badan helin waxa weeye jaamacad ma noqonayso fiiga ardada yar laga qaada caalamku wuxuu xisaabaa 150 ka badan hadii fiigaas kabo lama dhigi karo jaamacad Cabdiraxmaan Sheekh Doono isagoo loo doortay gudoomiyaha guud ee ururka ay ku mideysan yihiin jaamacadaha Puntland ayaa ka hadlay ujeedada iyo muhiimadda loo aasaasay ururkani runtii ururka hadan wax ka tilmaamo waxyaabaha loo aasaasay waxay ahayd oo ugu horeysa halkan wax filaya Ustaad Saciid in waxyaabo badan ka soo jeediyay ururkan waxa ka mid ah tayada waxbarashada jaamacadaha in kor loo qaado si jaamacaduhu ay u soo saaraan dad ka jawaabaya baahida suuqeena ka jirta dhan kale waxa isna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Afshir Yuusuf oo Ciise waxaan u maleynayaa shirkii ugu qiimo iyo qayo weynaa weeye shirkan haddii maanta aan joognaa sababtuna waxa weeye jaamacadu saad ula socotaan de markii hore waxay jaamacada kala duwan bay ahaayeen heer sare runtii wax kasta baan noqotay runtii jaamacaduhu dadaal weyn bay sameeyeen siiba jaamacadaha Puntland oo ay ardaydu ka soo baxday anaga dibadda inoogu yimaadeen arday badan oo ka mid ah jaamacadaha ay soo saareen waliba muddo hore bay ahayd ugu dambeyn waxaa halkaas laga soo jeediyay warmurtiyeed ay soo saareen ururka jaamacadaha Puntland waxaana halkaas ka akhriyay gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Bariga Afrika farceeda magaalada Garoowe Cabdiraxmaan Bandiriye Farda waxa ku qabsomay caasimadda Puntland ee Garoowe shirkii saddexaad ee jaamacadda Puntland intii u dhaxaysay 15kii ilaa 16kii Luulyo 2017 kaasoo ay ka soo qayb galeen 12 jaamacadood iyo saddex macahad oo ka hawlgala geyga Puntland. Shirkan ayaa madaxda tacliinta sare ee Puntland kaga arrinsanayeen sida ay u sameyn lahaayeen ururka jaamacadaha Puntland si loo horumariyo tayada adeega ay u hayaan bulshada iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya hay'adaha tacliinta sare ee Puntland. Waxaa shirkan oo ay hormuud ka ahayd wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayna abaabulkiisa lahayd jaamacadda PSU martila gelinaysa jaamacadda Bariga Afrika ka soo baxay qodobada soo socda kow meelmarinta xeerka ururka jaamacadaha Puntland oo si faahfaahsan uga hadlaya nooca ururka shaqadiisa awoodaha xubnaha ururka iyo wixii lamid ah labo madaxda jaamacaduhu waxa ay doorteen guddoonka ururka jaamacadaha Puntland waxaana loo doortay muddo 2 sano ah jaamacadda GTEC guddoomiyaheeda mudane Cabdiraxmaan Sheekh Doon Cali halka kuxigeenka ururkana loo doortay guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan saddex shirku wuxuu isla qaatay miisaaniyadda sanadka koowaad ee ururka jaamacadaha Puntland kaasoo ay dhammaan xubnaha ururka xubinta ka ahi ay ka qayb qaadanayaan si siman qodobka afaraad ka qaybgalayaasha shirku waxay go'aamiyeen in shirka afaraad lagu qabto magaalada Gaalkacyo waxaana martigelinaysa jaamacadda Global Science halka shir guddoonka la siiyey jaamacadda Gaalkacyo International qodobka shanaad
waxaa la soo xayeysiin doonaa oo bulshada loo soo xayeysiin doonaa loona soo bandhigi doonaa jagooyinka xubnaha shaqaalaha ka noqonaya ururka jaamacadaha Puntland. Jaamacaduhu waxay u baaqayaan dowladda Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hay-adaha caalamiga ah iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed inay taageero iyo dhiirigelin la garab istaagaan ururka jaamacadaha Puntland. Gunta iyo gunaanidka warmurtiyeedkeenaan bahda tacliinta sare ee Puntland waxay u mahadnaqayaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland kaalinta mugga leh ee ka qaadatay kor u qaadidda tayada waxbarashada guud ahaan iyo hirgelinta ururka jaamacadaha Puntland. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa jaamacadda VU Netherland oo taageero ka geysatay qabsoominta shirarka jaamacadaha. Jaamacadaha iyo macaahidda aasaasay ururka xubnahana ka ah waa kuwan soo socda: kow, jaamacadda Cadduun ama Cadduun University, Admas University, East Africa University, Galkacyo International University, Global Science University, GTEC, Makerere University, Puntland State University, Puntland University of Science and Technology, Red Sea University, University of Kosaso, University of Health Science, iyo saddexda macaahad kale ah: Citizen College, Peter Institute, iyo Fishing International College. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sharaaca Yaasin Sharaaco, telefishinka caalamiga Star TV magaalada Garoowe.